wararkii ugu dambeeyay ka imanaya wadankaasi Isbain waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Barcelona dagaalkeeda baan isugu geyn doonto isla markaana saacadaha soo aadan duulaan ay ku qaadi doonto kooxda ku ciyaarta qalcada Old Trafford ee Manchester United kaasi oo ku aadan inay kala doonayaan inay kala soo wareegaan xiddigooda qadka dhexe Paul Pogba. Jarida Mundo Deportivo ayaa sidoo kale waxay shaacisay in Barcelona dagaal adag ay u geli doonto arrinkan hirgelintiisa kadib markii Pogba bandhig qurux badan oo aad loola cajibay uu ku soo bandhigay koobkii adduunka ee ku soo gabagaboobay waddankaasi Ruushka. Haatan Pogba waxa uu la dhibaatoonayaa isfahamdarro soo kala dhex gashay isaga iyo weliba macallin Jose Mourinho, balse halka arrin ay si weyn u dardargelinaysa ayaa waxay tahay in Paul Pogba oo ku dhibaatoonaya xilligan Manchester United islamarkaana uu yahay nin si weyn u cajabsan amaba nin si weyn ula dhacsan. Xiddiga mucjisada kubadda cagta dunida iyo waddankaasi Argentina Leo Messi isla markaana taasi albaabada ay u furi karto inuu ka dago gogada Camp Nou isla markaana uu ka tago kooxda macallin Jose Mourinho, balse waxaa jirta hal dhibaato kale oo keeni karta in heshiiskan uu burburo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan sababta ay tahay in dhaqaalaha ninkan mushaaraadka uu qaadanayo sanadkii uu ahaa mid sahlanayn isla markaana ay adag tahay in Barcelona ay bixiso. Sidoo kale waxaa jirta arrin kale oo dhibaato ku noqon doonta Pogba in heshiiskan uu ugu biirayo Camp Nou aysan suuragal ahayn, taasi waa in 9 bishan oo 7 maalmood kaliya ka harsan tahay uu gebi ahaanba soo gabagaboobi doono suuqa kala iibsiga waddankaasi Ingiriiska. Barcelona ayaa si weyn ugu dadaalaysa sidii ay u heli lahayd ninkii hore ee Juventus u ciyaari jiray xulka Faransa, haatanna ka ciyaara qalcadda Old Trafford isla markaana ka gudbin doonta lacag dhan 89 milyan oo geniga sterlinka.